kulan uu aan daawadayaal halkan waa Somali Life Media ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka qodobada aan kugu xaynana waxa ugu waaweyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis qarsoodi ah la galay dawladda Imaaraadka Carabta hadaba muxuu kala hadlay halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa nabadoona aanu hoos lagu dilay magaalada Muqdisho iyo masuuliyiinta ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo si kulul kaga hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in ciidamada dawladda ay si weyn kaga qayb qaadanayaan hawlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan qaar ka mid ah dawlad goboleedyada dalka hadaba waa kuwe halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa xogga laga helay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo filaa Soomaaliya oo xaq qarsoodiya bixisay wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa fadlan daawada muuqaalkan aad ugu soo gara si share gare saano helna saaxiibada inkoo kala waa ku maasantay daawashadina iyo la jaanqaadkina hadii aynu ku bilowno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis qarsoodi ah la galay dawladda Imaaraadka Carabta iyadoo xogga kala duwan laga helay heshiiska labada dhinac ay wada gaareen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilow ka hor waxa uu tagay waddanka isku taga Imaaraadka Carabta iyadoo hadda ay soo baxayaan macluumaad sir ah oo laga helay safarkii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uu ku tagay heshiisada qarsoodida ee labada dhinac ay kala saxiideen dokumentiye si qarsoodi ah loo arkay ayaa muujinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis lacag badan ku baxay oo saxiixay dawladda Imaaraadka Carabta intii uu halkaas ku sugnaa isla markaana aan horey loo sii ogaan qodobada xasaasiga ee labada dhinac ay kala saxiideen maalmihii u dambeeyay bishii lixaad ee Juun sanadkan ayuu ahaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta isla markaana uu la soo kulmay madaxda dalkaasi qodobo kala duwan uu kala hadlay baahi weyna ayay u qabeen in ay la jaanqaadaan dawladda Imaaraadka Carabta dawladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya maadaama dagaal uu kala dhaxay maamulkii hore ee madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo fiiladiisu ay ku xirnayd xukuumadda dooxa ee dalka Qatar isla markaana dagaal siyaasadeed uu kala dhaxay Imaaraadka Carabta Imaaraadka oo si weyn u haminaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xiriir dhow la yeeshaan ayaa arintaas ku guuleystay ayagoo noqday tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya waddankii ugu horeeyay ee casuumaadooda uu ka jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud ila waraadiyo ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay dalka Imaaraadka Carabta in ay la wareegaan dekedda magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland taas oo malaayiin dollar ay ku baxday saxiixiisa xogta kale ee la helay ayaa sheegaysa in sidoo kale dawladda Imaaraadka Carabta ay ballan qaaday mashruucyo horumarineed iyo taakulayna in ay ka sameyn doonto gudaha Soomaaliya taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ogolaaday dhawaana waxaa dhaqan galay qaybtii u horeysay heshiiska bishii Juun ee sanadkan la kala gaareen labada dhinac markii maraakiib shaxnada gargaar ah sida Imaaraadka Carabta ay ka soo dejiyeen Soomaaliya kuna soo xiratay dekedda magaalada Muqdisho iyadoo dadka abaartu saameysay gurmada loogu talagalay u ahaa arintaasi kasukow in Imaaraadka Carabta ay heleen dekedii saddexaad ee Soomaaliya maadaama horey boosaaso iyo berbera loogu wareejiyey waliba dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saxiixday haddana waxaa la soo sheegayaa in Kismaayo dekedeeda loogu daray oo Imaaraadka Carabta si weyn uu u danaynayo dawladda Qatar ayaana arintan ka carootay iyadoo durbaba bilowday aaga kale inay ka sameysato filaa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ay ku cadaadiso welina ma jirto booqasho rasmi ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay dalka Qatar maadaama ay casuumaad dhowr u fidiyeen isla markaana Imaaraadka Carabta ay ka hor istaageen arintaasi Imaaraadka ayaana doonaya haatan in dooxa ay ka arsadaan maadaama 5 sano ee la soo dhaafay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay ku cadaadinayso isla markaana kaga gacan sareysay sidoo kale Imaaraadka waxa ay dalbadeen in booska shirkadaha badan oo laga leeyahay waddankaasi laga bedelo isla markaana la siiyo boosas kale oo muhiim ah kuwaasi oo dawlado kale ay mashruucyo ka fisa jireen balse dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasi ku gacan saartay sidoo xogaha lagu ogaaday
ayadoo kismaayo in lagu wareejiyo ay waqti badan qaadatay isla markaana lacag badan dakada magaalada kismaayo ay uga baxeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud heshiiskaasi haddana madaxweynaha maamulka jubaland axmed madobe ayaa arintaas soo dhaweeyay waxaana haatan uu ku sugan yahay wadanka imaraadka carabta waxaana la sheegayaa in haatan heshiisyo kale oo qarsoodi ah oo dhinacyadan la soo saxiixanayo dakada magaalada kismaayo marka uu soo laabto axmed madobe si rasmi ah imaraadku ay la wareegi doonaan ayagoo maalgelin ballaaran ku sameyn doona ila waradiyo loo qaateen ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu dhankiisa ogolaaday qorshaha dakada magaalada Kismaayo lagu gacan galiyay Imaaraadka boorsooyin lacag ah ayaa isna la siiyay dhawaan waxaana uu haatan ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta halkaas oo la sheegayo in xaalad caafimaad uu u jooga madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe waxa uuna soo dhaweeyay qorshaha la xariira isbeddelka lagu sameeyay dakada magaalada Kismaayo markaana golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta maalintii labaad waxa ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho kaas oo shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa furay kulan wadareedka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo galay maalintii labaad laguna gorfeeyay hawlaha mudnaanta u leh xukuumadda danqaran iyo hay'adaha kala duwan ee dawladda kulankaani oo sida la og yahay shalay furmaya ayaa waxa laga dhageystay warbixino qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo gudbiyeen macluumaad ku saabsan talooyinka muhiimka iyo shaqooyinka xukuumadda horyaala kulankan ayaa maanta waxa goobjoog ka ah gudoomiye hore ee golaha shacabka Soomaaliya Professor Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari kaasi oo ah faylasuul arrimaha dastuurka ah iyo sharciga si fiican u yaqaana wax badanna xukuumaddana talo ku soo kordhiyay oo la xiriira talooyina Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari ayaana markiis ugu horeysa ka soo muuqday golaha xukuumadda ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre maadaama uu ka qayb galay Jawaari ayaa hadda xildhibaan iyo wasiir midna ahayn balse warar madax bannaan oo aan helnay ayaa waxay sheegayeen in ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu la taliye gaar ah ka dhigan doono si uu uga faa'iido khibradda uu u leeyahay arrimaha dastuurka iyo siyaasadda dalka Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari oo ah waayo joog Soomaaliyeed markana wasiirka gaashaaniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay si weyn kaga qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan wasiirka wasaaradda gaashaaniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdul Qadir Maxamed Nuur ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa booqasho waxay ugu tagen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo la magac baxay macawisley kuwaasi oo dagaal ka dhana Al-Shabaab ka wada gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Mataban iyo deegaanada hoos yimaada wasiir Cabdul Qadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu amaan iyo bogaadin u jeediyay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee hawlgallada ku mashquulsan waxaana deegaanada gobolka Hiiraan inta badan ka socda dagaal ka dhana Al-Shabaab kuwaasi oo deegaanada maamulka Hirshabeelle lagaga xoreynayo hawlgalkan ayaana waxa uu si gaar ah u hoggaaminayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeta Cusmaan ayadoo hawlgalkan muddo badan halkaas uu ka socday isla markaana qasaare kala duwan uu ka dhashay haddana ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa waxa soo gaaray jab xoogan maadaama Al-Shabaab ay muddo badan halkaas ku sugnayeen wasiirka difaaca dawladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale maalmihii la soo dhaafay halkaas ku sugnaa asagoo ka qayb qaadanaya hawlgallada ciidamadu ay wadeen sidoo kale wafdiga waxa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raage waxa ayna booqdeen dhammaan xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada hawlgalkaani ku jira ayagoo bagaadiyay hawlgalka ay wadaan ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka isla markaana sheegay in gacan weyn dawladda federaalka Soomaaliya ay ka geysaneyso arrintan markana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan maalmaha soo socda qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in berri oo qamis ah u safro magaalada Garowe ee caasimadda dawlad goboleedka Puntland si halkaas uu kulamo ugu la soo qaato madaxda maamulkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada wafdi horudhac u ahaa oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa waxa ay gaareen maanta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland wafdigaana ayaana si diiran halkaasi loogu soo dhaweeyay maadaama horudhac u yihiin safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
madaxweynaha Soomaaliya ayaa wararka waxa ay sheegayaan in garow uu tagay sidii xal looga gaari lahaa tabashooyinka maamulka madaxda hoggaaminaysa maamulka Puntland ee Dani iyo Axmed Karaash ay ka tabanayaan dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidii maamulkaasi ugu taageeri lahaa xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sida aan xogta ku helnay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu qorshuhu ahaa inuu tago Puntland hase ahaatee Saciid Dani ayaa diiday safarka ra'iisul wasaaraha iyo inuu qaabilo waxa uuna taabadalkeeda sheegay in madaxweynaha dalka arintaasi ay iyo tabashada ay qabaan ay kala hadli doodaan haddii uu garow yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan sidii Dani arinta uu tabanayo u soo xalin lahaa u tagaya magaalada Garowe madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo damac uga jiray xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in loo magacaabo ayaa saluugay magacaabista Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland waxa ayna taasi keentay in khilaaf hoose uu soo kala dhexgalo dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland magaalada Garowe waxaa dhawaan tagay saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda Itoobiya kuwaasi oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu kala hadlay arrimaha amniga gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish Saciid Cabdullaahi Dani ayaana bilaabay safarro uu ku booqanayo deegaanada dawladda Itoobiya maalmihii la soo dhaafay tan iyo markii uu khilaafka soo kala dhexgalay asaga iyo filaa Soomaaliya waxaana ugu dambeyn magaalada Garowe yimid saraakiil ciidan oo ka tirsan dawladda Itoobiya kuwaasi oo qorshe shaki badan la galiyay oo la yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani wadahan daawada wararkaad kala socoteen Soomaali Life Media waa naga intaas fadlan daawada muuqaalkan aduug soo gaar si share garaysaan oo la saaxiibaad inkoo kale waa ku maasantiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena mahadsanidiin.